السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابك كحرني تحكيتين عن بيوتي سودة ولا ولاله جميل والبقى شوكتين إن شاء الله ما أنتوا حاسمين سنينا قصقص كوجيجا أو كريم ما شاء الله كريم هذا أنا أسكت أكثر سنينا إن أبايو يبدأنا سودي أبايو جيجا محمد سنة ما شاء الله قصقص كوجيجا ربنا يدهن ما شاء الله أنت أنا أسكت أكثر سنينا كهال أرك شين بريك جده هذا قعد عن إسا إن شاء الله een doorno iyo diyaanana waa uga maarmi doontaa ilaa idinkiis marka waxa waaye 4 shay white collie waxa loogu talagalay dadka wajiga oo ka ah saliida kareemkan aad u anfacaaya mashallah forever white lighting cream waaye asna waa boomaato marka saddexdan kareem isku qasna aan ku dari doono insha Allah oo lighting ku siinayso sidoo kale shifana beauty cream asagana waa kareem aad u fiican mashallah tabaarakallah waxa laga sameeyay een papay iyo aloe vera iyo avocado saddexdaas shay ma sha Allah tabaarakallah asna madmadowga qofka ku hareen nabraha iyo wajiga qofka oo ka halaabay ma sha Allah inta uu fiican yahay nabraha marka madmadow kugu noqdaan kale wajiga clean u kaaga dhigaaya waa beauty cream sidoo kale nor collie ayadana waa cream aad u fiican waa beauty cream asna ma sha Allah tabaarakallah dadka oo wajiga saliida ku leh asna loogu talagalay marka kareemadan ama wajiga saliid kula oo ama ha kulahaanin intaba waa ku anfacayaan oo labada qof buu marsan karaa qofkii saliid leh iyo qofka dharayga labada buu maasha Allah tabaarakallah intaan hada isku dardarsatid waa la hubaasheenadan shambar gudaheeda ku cadaaneysa insha Allah hala soo tijaabiyo marka haatan waa isku dardarsanayna saddexdii kareen ayaan seesarkan yar ku soo shubay shifaanadii sidoo kale nor ما شاء الله ويت كول ديغا اسنا مكان مقنا ما شاء الله انت ساي اسكو دري هاتن بومات ديني ايا كو شوبنينا قيب ير شينا دان مرك وحا سمينيسا انت امرسينيس بلا اسكو در در سنيسا هدو تو حالا غيا با كبدها وحا وجي كهلينا وحا اسكو قميرنا وحبا اسكو قميرنين اسلامرك اسكو در در سو اسلامرك مرسو ما شاء الله تبارك الله سيدانو كل اسلامرك اسكو در در سو وجيغا مرسو adiga dhowr saacadood ku joog ka bacdin iskaraq maasha Allah shambar gudaheed ayaa waxa ku noqonaysaa clean wajiga wax nabraa kuma arkaysid sidoo kale doornada abaayooyin hal iska daayo wajiga qortaa marka alaabtaan leh marso maasha Allah wajina kaama qoreyso wayna ku cadeynay nabrahan way ka ilaalinaysaa wajigiina bucbucu ku noqonayaa maasha Allah tabaarakallah sheenadan waa lugaa soo dhawaada asxaabey meel walba aad joogtiin asxaabta cusub ku joogtay dhamaantii soo dhawaada fadlan hadii aad janaalka ku cusub tahay subscribe saar si aad daawada kuwaad u noqotid gambaleel kariim assalaamu calaykum